waxaan sheegayaa MP-ga annaga Cabdi Caali Cabdi waan ku mahadcelinaynaa. Marka koowaad alxamdulillaah rabbil caalamiin intaad noo imaate waxyaalo badan ood inoo qabate baa kamid ah, waxaa kamid ah hay'adan shalay noo imaate oo maanta udxiyada nala gowracay luuqo dhammaanna saa u wada gaartay welina ma soo marin. Midda ayada waad ku mahadsan tahay walaalow, waxaan kuu sheegaynaa intaas iyo in ka dheerba ama adeero ama aaboo midkan ku dhahoba intaas iyo in ka dheerba inaad sii wadaan jeclahay. Waxaa la yiraa bahasha faras la yiraaho ama geynada la yiraaho ayada ordiisubaa jeeda lagu sii dhufanaya, hasii dheerayso baa laleeyahay. Marka waxaan ku leenahay wiilkaanagayow waan kugu diirsanee sii dheeray middaas ayadee. Intaa kadibna waxaan ka hadlayaa hay-adaha, waxaan u sheegaynaa haddaan odayaasha halluuqoo nahay, halluuqo meel ka amni badan oo ka nabadgelya badan adduunka Kenya ama mastaa inaan la arkaynin baan filayna filaynaa ma aha ku caddahayba. Markaasaan u joogno saddex sano, afar sano, sagaal sano markaan joognaa maqalnaa meel intaasna meel heblaay meel heblaay meel heblaay un laleeyo ayaan anag marka wax yarna soo mara. Halluuqo waxaan sheegaynaa hay-adaha waan idiin baahannahay, haddaan odayaashi nahay halluuqo hay-adaha waan u baahannahay, mar walbaan u baahannahay. Beera baan leenahay, beerihii naftooda waan uga baahanahay hay-adaha inay nagu garab qabtaan. Cabdi Caali Cabdi Xaasheeqow, waxaan u malaynayaa Kenya waxay dhisanta 1963 la asaasay iyo maanta intii baarlamaan noo soo gelaysay welina ma soo marin, mana arkin, mana arki doono Cabdi Caali oo kale. Ilaaha waxaan ka baryaa noo calaf isagana anagana codkiisa noo calaf. Waxaa jira hadda hay-ad unu noo soo diray hay-ado badan oo badan oo badan. Tii maanta ugu dambeysay waxay noo keeneen ari fara badan oo tiro fara badan oo xaafaddii la arkoba lagu qalay. Middaas waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaaha mahad iska leh. Waxaan abaalkaas unuu noo gudaan umalayna Cabdi Caali MP-ga annaga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa adduun aakhare kii liibaan Alla ka dhigo. Kii MP-nimadiisa soddon sanaan Ilaahay ka baarinaya, soddon sana, soddon Ilaah uu iqbalo uu cajiib. Cabdi soddon sana Ilaah uu noogu soo celiy, Ilaah uu na deeqay soddon sana noogu soo celiy, Ilaah uu na deeqay soddon sana noogu soo celiy. Hay-adihii imaadeen waxaan idinka codsanaynaa wixii Cabdi idiin sheega waa run, wuu na deeqay, wixii soo dhiibteen wuu na soo gaaray. Walaalayaal, waxaan rabnaa amarkii MP-ga annaga inaad qaadataan mar kasta oo idiin imaado, waxba iskudin kugu imaado.